قار كتر سن سلادين تيه بقره دا بيل كم دا بيله ودوان خلاف وكده حمر ديجان ككلش على يا شير شرعي دا يكو قبتين ديجان كتالبورة قبل كتقدر زرسمي وقش عيي إن دي بدع وكو يمش شركة نوادين تا بيله ودوان خلاف وكده حمر ديجان ككلش على وحنا وقارن بفافين كبعية سبب تحل جاني كنت دي بدع وكو يمش شركة ني بقر محمود على عربة قبل ظروفها هل تخجلي وأنا أقبل أنا كنا إلى شركة تلاح كوريان شركة دربيدنا لسوي جنادو قرش عينو دقني سيدا أوجد أيام قرش عينو دقني أنا ديب كل كيدو دقني إلا أنت هوش رصود دمي سنة أيام وحدد كل هذا ده دكانان وحيات سبعة كندا ورني لا فرهريري ولا شغلي بن دكان هاي إن لسقن عيام ديارون هاي إن أنا نكو بكسن هاي ونمام ديارون هاي نبت قلي لود هاي هنا مكانام ديارون هاي وهي قبيل قبل كل من شرينا كل ما نام ديارون هاي أرن كوا مقبل الله أكبر وحان يجي شيء نقول على يالسيد أوجد dadkiina soo waqtiga soo qaatay tanka dheer fadhiyay hawlgalkan sameeyay masaliixda dhibaatada talaax ka joogta iyo taalkan ka joogta waa isku mid inay walaaleen taa ku horeeyeen dhawaaqeedii horeeyay inay soo xalishaan wixii dhexdooda iyagoo isku duwan inay noo yimaadaan baan aqbalay gobashiina dib baa ugu dhiganay wax garadkoodii kaleeto meel xismaaflay ah ayaa iyagana shir ay muddo ka jireen dawladda Itoobiya ay maamulisay buuhan laga guray wax garadkii oo dhan laga guray marka waxaan uun idin iclaaminaynaa idin ogsoonaa ragina hawshaas ku dhacday ka soo qayb galay oo yimi inaad ku qanacdaan in raalli ku ahaataan ajiibitaanka codsiga walaaleen iyo ajiibitaanka is ajiibay inaan dayinkiisa soo gaarsino maadaama aan aqbalay suldaanka guud ee beeshan ee suldaan cabdillaahi suldaan cali muuse ayaa isaguna sheegay in garaadada iyo isimada buuhood la uga mahadcelinayo sida ay u aqbaleen inay uga soo qayb galaan gogoshan nabadeed balse waxa uu xuseen dib u dhaca xilligan ay tahay howlaha adag oo garaadadaasi la soo darsay anigu markii hore waa taan baaqay baaq labadeed baan baaqay baaqyaan baaqayna si wanaagsan baa uga soo jawaabteen haddaad tihiin garaadada iyo waxgaradka reer buuhoodle horta baaqa aan cadaye dadkaa nagu baaqayna waa dadkii shidada ku dhex martay kalshaale kalshaale yaa kalshaale beelihii ay ku dhex martay dadkii aan markii hore u baaqay haddee rabaaqa iyagoona ku socdaa waa kaa waxaanu ku baaqaynay markii hore haddeera ku baaqaynaa baaq nabadeed baaqii hore waa la yimi beeshu waa baaqii waa hirgelisay wixii shuru baahnaaba waa qabatay waa dhammayeen dabadeedna maqnaantiina maqantiiniin waa nala hadasheen kuma calool xumin oo maqnaan cabdi u maqnaateen waxay sano sidii aynu ku wada hadalay waxay tahay shirkaa inaan markaa ka soo baxdaan inaynu isugu nimaadno dabadeed gogoshii maanta waqtigeedii sheegi mayno shirkaas intuu ku qaadan doono baanaan ka warhayn sideenu markaa soo noqotaan inaynu wada hadalno baynu burdada iyo shuumaatiga isla qaadan doono shirkaa kalena ee aynika ku jirtaan na ilaahay shir wanaagsan ha inooga dhigo shir nabadeed haddaanu shirku waa inuu shir nabadeed u noqdaa haddaanu shir nabadeed ahayn ilaahay baan aqbalayne waxaynu ka digeenba ku shaqaynaynaa mulkeenna inaynu nabad iyo barwaaqo iyo bashbash u horseedno wax qalloocana ka dhowro garaadada iyo waxgaradkana waxaan leeyahay innaga hawsheedna waa nabad inaynu dadka nabadsiinaa weeye hawsheenu hawl kale shaqo kuma lihin waxaan kaga baxayaa waa salaamatiin ilaahay waxaan ka baryayaa wax alla wixii wanaag wada ilaahay inuu u tayeeyo oo u aqbalo oo u wanaajo hadalkii intaasuun baan kaga baxay waa salaamatiin ugu dambayntiin iyadoo aan si rasmiya loo shaacin
goorta uu noqon doono xilliga uu sida rasmiga ah shirkan uga bilaabmi doono deegaanka Talabuura ayaa waxa uu ku soo beegmayaa xilli garaadada iyo isimada beelaha deegaanka Buuhoodla ay ku mashquulsan yihiin shirweynaha khaatuma laba ee dhowaan ka bilaabmi doona deegaanka Taleexe gobolka Sool waxaana ay gogoshani nabadeed tahay mid lagu sifeeyay in lagu soo afjarayo colaadii deegaanka kaljaale ka dhalatay kala hore iyo sidii looga wada shaqayn lahaa isu soo dhawaashaha bulshooyinka walaalaha ee deegaamadaasi wada dega. Maxamed Cawood Maxamed, shabakada caalamiga ee Odwana News, Burco.